hay'adda samafalka gaaska Afrika oo muddooyinka u dambeeyay baa raashin mucaawimaha ka qaybinaysay deegaanada gobolka Sanaag ayaa mucaawimooyinkaasi oo boqorka Sacuudiga ugu soo deeqay dadka ay abaaruhu haleeleen ku soo gabagabaysay deegaanada Shimbiraale iyo Awrboogaysay koonfurta gobolka Sanaag. Warsaabka gobolka Sanaag iyo guddida gurmadka abaaraha heer qaran iyo heer gobol ayaa iyaguna qayb ka ahaa qaybinta raashinkaasi mucaawimooyinka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha deegaanada Shimbiraale iyo Awrboogaysay. Dhibaatadana haysata ee abaaruhu keeneen marka nagala soo qayb gasheen aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waana idinku mahad celinaynaa. 211-kii aadna soo gaarsiiseen annagoo usii kala qaybsanaynaa sidii nafqaybsiga ahayd. Labalaabka ama saddexlaab aan ugu sii kala qaybinayno dadka, sidaasna ay raalli ku kala yihiin dadku. Raashinkaas caawimada ah oo naga soo gaaray Malik Salmaan oo uu maartay ay fulinayso hay-adda Munadabatu Tacaawun Islaam iyadoo ay kaashanayso didida abaaraha iyo maaragtay qarnul Afriiqiya, waana soo gaaray raashinkaas 260 qoys oo Awrboogays ay leeyihiin iyo degaamadeedan. Waana ku maaragtay jazaakumullahu khayran ayaanu leenahay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Axmed Ducaale iyo Kayse Cabdi Cali oo ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag, iyo weliba sidoo kale madaxa mashaariicda hay-adda Geeska Afrika Cabdiraxmaan Aadan Cige iyo guddoomiyaha hay-addaasi ee gobolka Sanaag Cabdulaahi Maxamed Axmed. Ahaantii maanta halkan aan joognaa waxa weeyaan waa magaalada Shimbiraale. Dadka maanta halkan raashinka lagu guddoonsiinaya raashinka ay keentay hay-adda waxa weeyaan raashinka ka soo dhiibtay oo Sacuudiga, waxa weeyaan raashinkii in badan la maqlaayay ee Sacuudiga laga sugaayo weeyaan. Marka Sulmaan Ku Saalim liliqaatati wa tacaawun alislaamiya insaaniya markaska ayaa raashinkan maxay ahayto runtii soo bixiyey raashinkan saa maqlay Sacuudigu ka yimid. Run ahaantii waxa weeyaan maanta 210 qoys weeye halkan waxa maanta raashinka ku qaadanaya. Raashinka guddido maxay ahayto uu ka warramayay Cabdilaahi Aad ka warramaysay 700,000 ee qoys ahaa, ma aha waxa weeyaan ceer gaaba oo keliya. Halkan waan yar bayaaminayna waxa weeyaan waa gobolka ayay noqotay raashinkan in halka la isugu keeno. Halkan waxaanu maanta soo gaarsiinay raashinka tiradooda laydiin sheegay ee ah 260 qoys oo runtii guddidu ay maanta u qaybisay dadkii runtii uu ka gaari karay iyadoo baahi fara badan ay ka jirto degmada, dhab ahaantiina guud ahaan gobolka Sanaag raashinka loogu talagalay ee guddida guudna soo gaarsiisay 700,000 oo qoys bay ahaayeen. Waxaan ku sugannahay Shimbiraale aynu ka qaybinayno deeq raashin ah oo ah raashinkii uu inoogu deeqay markii Sulmalik Salmaan للإغاثة والأعمال الإنسانية أو ينوسو مريي منظمة تعاون الإسلامي وأي فلنتي سيسككا شنيين هيدا سمفالك جيسك أفريكا يقود دا أبارها إهير قران سومالي لان إلهي فضلقي وحق قبا قبا كدو ساميقي قبل كسناق أو هلي وها تضبكونا قويس أي نمان تشوغنا شمبرالة أو ساميقي دو يهلا بقل إيا كنتون قويس هل كنت شوغنا واه تقميدا أوروبوغيس أولو قيبنا أي مان ترهاشنكي وينو صد مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بتعاون منظمة رنتي إنوسو مريين أرك إسكاشي إسلامك بمنظمة التعاون الإسلامي ما أنت هلك وحين كسو قبل قبيننا قايبنتي راشنكي لوقا يونديي قبل كسنة وقالي يتطبقنا وقيس أيا وحين كسو ختمنا تقمدا أربو قيس ولو قايبنا أيو لبا بقول يلحظن قيس إلهي سبحانه وتعالى وحين كبرينا عدي صوب حسي عدي كقايب قادتي يقف كستوح قدر صدي إلهي سبحانه وتعالى ميسان كحسنات كيسين وقدره إلهي وحين كبرينا إلهي سبحانه وتعالى أبارتي نجا جبيو دباتنا نجا قادو gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Awil Fatax oo ka mid ah guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Waa garan karaysaan raashin 700,000 inta kun ee qoys ee aynu nahay intuu ka tarayo waa garan karaysa. Marka sidaasaa waxaa loo leeyahay halkan waa loo kordhiyey iyadoo laga yaabo meel kastoo la geeyo haddana inaanay gaarin ayaa halkan haddana loo kordhiyey. Laakiin ta kale la doonayaaba waxay tahay hantidana kama sinin, hayntana kama sinin, inkee nasiib baahan loo daayo. Fariinta kale aanu gudbinaynaana waxa weeyeen waan aragnaa in baahi dhab iyo runtii ay ka jirto meel walba way ka jirtaa, laakiin waa lagu sii kala diran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa horta marka hore inuu raxmaad khayr qabo ina siiyo oo degdega ilaahay hayna soo asturo. Waxaan u mahad celinaynaa in markay suldaan liliqaata walcamal walcamal insaaniya boqorka Sacuudiga iyo dhammaanba dowladda Sacuudiya shacabkeeda inuu mahad celinaynaa raashinka maanta laydin keenay waa 200,000 qoys. Waxaan leenahay waynu aragnaa maanta dhibtiya baahida. عبد الرحمن أحمد السرد.